صدح مالين أحده هل كان واحد نقول قوانين شركة رايد شركة رايد واحد نقول أحد لنا شركة رايد واحد كأحد ليا بيشة وقوي جبرعاء يكون فرتيده واحد أنا ما أنت هل كان كعدين إن صدح قضب قضب ككوباد وحوي واحد أنا هل كان كعدين إن بيشة وقوي جبرعاء تقدر يكون فرتيده أي تهاي حسب جوطني بقول كي بقول حسب كل مية بيش ويكسر شيء متدير أو كسيمان حلقي مدحوينها ما أنت ترى ضحية أو مشرحها بيش وضبي هيد ما أنت أنا وحوي وطني تاسو حوي الموقف كبيش كسيور تشيد كحسبي كل مية بيش واحد كسا واحد كسا ويسان تعي ما ها قفديد ما ها قلديد لكن واحد وين بلطك البوري قرام كحسبي كل مية أي بيش كسيور تشيد مر كان وين كسيور تشيد مكان وين كسيور تشيد واحد بيش تاجر سان تعي حسبي اسبدل دون كوضني واحد كلو دوني أنا هالكان كعد أيوه إن حلي بان سعيد علم الرابلة هو أها xildhibaan ki 1900 iyo 97 beelaha halkan fadhiya ay ku wada shuraakoobeen ay siyaasadda soo galiyeen oo aha xisbiga wadani kana baxay maanta waxa aanu sheegaynaa oo halkan ka cadeynayna in aan Siciil Cilmi Rooble aanu cidna la tashan sidoo isagu cadeeyay ay tahay fikir isaga ku kooban marka waxa weeyaan hadal badan oo deel qaafa ayaa Siciil Cilmi Rooble ka soo yeeray oo uu musharaxa xisbiga madaxweynaha mustaqbalka uu ku weeraray taasoo yiri waa mas taasoo yiri dalka lagu baamini karo arintaas iyada labada qodob xaal baan ka bixinayna hadaan hay beeshiis waxaan u leenahay Cabdi Rahmaan ma hamas laakiin waa nin muumina oo maanta waliba isagoo musharaxa xaramka jooga waa nin lagu aamini karo dalka waxa weeyaan nin nasiib u helay saddexdi musharax ee u tartamay madaxweynenimada maanta waa ninka kaliya Ilaahay waafajiyay isagoo musharaxa inuu xaramka qabto oo Ilaahay uu u hawl yareeyo waayo Ilaahay waxa uu yiri wama tashaauna ilaa in sha Allah hadduu qofku xitaa isku dayo inuu xajo haddii aanu Ilaahay u qadarin uma suura gasho waayo waxaan ognahay in badan oo talbada xajka oo haddana uu soo bixi waayay fiisi marka waxaan leenahay Ilaahay baa ninkaas u fududeeyay xaramka waa nin muumina waa nin dalka lagu aamini karo waa nin aan ceeb lahayn Siciil Cilmi Rooble waxaan u leenahay nin weyn oo siyaasi ah oo beesha halkan fadhida macnaheedu siyaasi uu ahaa ama ay mar ay soo galiyeen siyaasadaba ayaa ahayd maantana talalaan baad kaga dhaqaaqday waxa aan fariintan ku direyna ay tahay ninka siyaasiga ahi waxa uu ah dadkiisa maanta dadkaagi halkan bay joogaan waxaanu kuleenay soo noqo annaga hoggaamiye ka dhigi doona sidii 1997 ku soo galnay siyaasadda maantana waanu ku qaadanaynaa waxaanu ka dhigi doona hoggaanka iyaga hadii aad naaqbasho raganimaduna waxa ay ku jirtaa meel ciriiriyoon haddaad maanta naaqbasho sidii aanu 1997 aanu siyaasadda kuu soo gelinay ayaad maanta noo hoggaamin doontaa haddii aad na maqli weydood naga tagtana dee siyaasaddu umbaad ka baxday wax kale ma jiraan taasuna waa taa waxaan halkan fariin uga diray iyadana bulshada gobolka Saaxil bulshada gobolka Saaxil boqol waxa la filayaa inay wadani u codayn doonaan waxaan leeyahay xilligii ololuhu waa taagan yahay hal diyaar garoobo qolada kulmiyaha waxaan leeyahay maanta beelnimada ku ololaynaysa reer Saaxil waa dad ilbaxa intii imika xisbiga kulmiye uu jiray mucaarad bay ahaayeen siilaaye mucaarad bay ku ahaayeen markii ay mucaaradka ahaayeen
qof ahaan iyo qol ahaan way diidanayeen waxay u diidanayeen siyaasad ahaan ama political body garaamka xisbiga calanka xisbiga ay diidanayeen ee jeegaanta ah oo ay lahaayeen jeegan Soomaaliland ma anfacdo nasiib wanaag dadkii jeegaanta lagu sheegayay maanta waxay ku wada qancin inay wax jeegaan aanay sax ahayn ee ay garaantu fiican tahay Soomaaliland oo mid ah oo aan laba kalar lahayn jaale iyo doog aan lahayn oo mid ah ayay waxa weeyaan dadkii lagu sheegay jeegaanta ay ku qanceen isbeddelkana maanta hormuud bay ka yihiin waana lagu mahadnaqayaa fikirkii gobolka saaxil ay qabeen baanay qabaan isbeddel doonka ahaa iyo in wax la wada yeesho inaan dadku kala sarreyn inaan la iskaashaan buureysan balse Soomaaliland oo mid ah dal iyo dad mid ah laga shaqeeyo gobolka saaxil hormuud buu arintaa ka ahaa maxamed ibraahin ciyaal ilaahay ha u naxariistay ayaa arintaa ku hoggaaminayay dariiqii noocaas ahaa ayay taagan yihiin marka waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan leeyahay maanta reer saaxil haddii ay raacaan xisbiga kulmiye way ceeboobayaan oo waxay noqonaysaa in qabyaalad ku diidayeen siilaanyo eebay taasi inagu noqonaysaa halaynaga ilaaliyo beerl xawsiga beelaysan yaan aynaan ciboobin wadani ha loo codeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaah iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wiftiga ballaaran ee isugu yimid madashan qiimaha iyo qaayaha leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib waxaan halkan fariin u marinayaa saciid cilmi rooble waxaan leeyahay saciid cilmi rooble fekerka aad qaadatay cidna kuma metershi haba yaraatay cid aad kuma metershaa ma jirto shaqsiyadaad cid aan ahayn kuma metershid mid kalena waxaan halkan ka tilmaamayaa dadkanu aragtidooda iyo fekerkooda anigoo ku hadlaya afka beesha aan metelo waxaanu dhiig iyo dhaqan iyo awoodayadaba isla gudub taagaynaanu ka mid nahay xisbiga wadani cid kasta oo go'meen ka mid ah ummadda Soomaaliland ama beelahan Soomaaliland waxaa dantiinu ku jirtaayaan fariin ballaaran idinku dirayaa war waa midnimo ee qabiilnimo iyo qayb qaybsan waxa la wixidin gelinayaa ma jirto waxaan anagu nahay beelaha burxo burxo waa mid qura laba burxo ma jirto laba burxo ma jirto deegaanka iyaguna waa mid qura ujeeddada iyo hadafka iyaguna waa xisbiga wadani waayo maxaa yeelay dadkanu iyo dalkanu waxay u baahan yihiin isbeddel xisbiga kulmiye laba noqon maayo kulmiye waa kii hore waxqabadkii kulmiye waa la ogaaday anaguna haddaan cuqaasha nahay si gaar ah ugu baahanahay isbeddel cuqaashu waxay u baahan tahay isbeddel ciiduna waxay u baahan tahay isbeddel waa ogtihiin xaaladda maanta halkay ku sugan tahay dhibaatooyinka waddanka ka jira waa ogtihiin waxaan idinku boorinayaa oo aan idinku boorinayaa waxaynu isgarab taagaynaa xisbiga wadani xaaladda saciid cilmina wax saameynah oo ay ku yeelan doonto hadafkayga ma jirto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim ilaaha maaskale subxaana wa tacaala maanta madashan isugu nimi waxaynu ka sheegi doonaa in xildhibaan saciid cilmi rooble oo aynu shalay toolka warbaahinta ka maqlaynay inuu isku casli xisbiga wadani haddana waxyaabaha qaar aan jirin taabanayay xuleyna saciid cilmi rooble shaqsiyanimadiisun buu ku tegay xisbiga wadan iyo beesha aan ka soo jeednana wax saameyna kuma yeelan doono beesha sida xisbiga marka horeba xisbiga lagu taageertareed ayay iminka lagu taageersan doontaa insha allah waxaan aaminsan nahay in iminka ay kaga sii badan doonto insha allah tacaala saciid cilmi rooble uu ka tegayba in iminka si miyuugu xisbiga u soo geli doonaan saciidna waxaan leenahay saciid oo maanta waad habaabtay in waxaan ku leenahay ku soo noqo tolka iyo xisbiga aad ka tirsanayd kulmiye waxba kuuma hayo ha ku lugoyin kulmiye waa kii aad shaqo tolo ka timid waxba ku haynin waxaan ku leenahay saciidow inaadeer xisbiga aad ka tagtay waa xisbi laga meel laga jeclaa weeye waa meel aad sharaf iyo karaamo aad ka lahayd waa meel waxaan lagaaga tixgelinayay meel aan lagaa jeclayn waa lagaa doonin baa maanta ayaa lagu qaxaadinayaa meel dhexayn lagugu dilaabaa la doonayaa kulmiye waxba kuuma hayo waa kaadugeyd
أصلا كتمي وضني أديك عن أديك هجاي أديك معمول هجاي ومال أنا أدو مدير داب كده هيسي ما كان واحد نقولانه سعيدو كسر نقول حس بقاعي لقاعد شعلة لقاعد دونا هجاي أدي أبدا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما واحد السلام يا حبناي سويبي حبناي سويبي شركان شركان أوضارن hoggaankii ama maxaa ku dhahay masuul sare oo ka tirsan xisbiga wadari isla mar ahaantaana ka tirsan beesha aan ku soo jeedno masuulkaasi wuxuu ahaa masuulkii yaani maxaan ilaahdayay hoggaanka xubnaha hoggaanka ah kamid ahaa isla mar ahaantaana waxa uu ka baxay xisbiga wadari isagoo marka shakhsiyadiisi waxaanu leenahay ka bixistaasi waxa ay ku kooban tahay shakhsiyadiisa ay ku kooban tahay taageerayaashii xisbiga wadani ee beelaha uu ka soo jeedo yani inta fikirka ku raacday maahane inta badan waxaanu aaminsanahay in aanu nahay xisbiga wadani in waanay kara sii badan doontaa insha Allah ta'ala kelmad kale oo ah Saciid uu raaciye oo uu yiri 10 sano aan mucaarid ahaa 10 sano baa runtii mucaarid buu ahaa anagoo mucaarid baan u lahayn waxaan ugu kala raaciyay waxa igaga hawl badnaa 4 sano oo aan joogay wadani run ahaantii 4 sano ee uu wadani joogay ayuu maanta uu sharaf iyo karaamo badan uu ku lahaa guriga uu galo iyo goobtu istaagaba cad iyo caano ayo gacmo furan baa lagu soo dhaweynayay dib aanu ognahay oo uu tirsaday oo aanu maanta dhex taalay isaga iyo xisbiga oo weyna ma jirto tala uu meel iska tusay ayuun baa isu muujisay waxaana la yiri arrinina si uu wado nina si uu qaaday Saciido waanu ku jecelahay xisbiguna waa ku jecel yahay maxaan ku yiraahdaa ay soo noqo isla mar ahaantaana ummadaadii iyo dadkaagii aad hoggaanka siyaasadeed aad u ahayd sidii sharafta ku lahayd sidii bay ku sugayaan caraduna ay kula talax tagin kulmiyeena waa ka inuu shalay ka soo caroonay ee aynu iskaga nimi sidaa darteed waxaanu kugula talinaynaa in aad ku soo noqoto xisbigaagii iyo dadkaagii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dadamin wa shaabiyallaahi la ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lah waxaan halkan aad uga salaamayaa waxa weeye odayaasha iyo cuqaasha iyo ganacsatada dhamaantood soo qaban qaabiyay xafadan ay ku muujinayaan mabdigooda iyo hadafkoodu inuu yahay xisbiga wadani beeshani hore u tashatay ilaa iyo waxa weeyaan taariikhda waxa ugu cad oo waxa weeye mowqifkeeda hore ay ugu dhiibatay inay isgarab taagto isbeddelka dhabta ah ee xisbiga wadani hoggaanka uu yahay Cabdiraxmaan Ciiro hoggaanka uu yahay ayay hore taladooda iyo toofruuqdooda isku geeyeen mar labaadka halkan waxa aan ka cadeynaya kulli baryahan haadadow baa jiray oo waxa weeye Saciid Cilmi Roble oo ah xildhibaan qaran isla markaana ka tirsanaa xisbiga wadani inuu xalay tacadeeyay isagoo shakhsiya inuu iska casilay xisbigii uu ku mahadsan yahay oo waxa weeye qofku haduu shakhsi ahaantiisa halkaa u maro anaga ceeb inoogu tagi mayso waxaana u baahan in ay waxa weeye arrinka ay masaxaan cid hoggaanka u ahaa annaga Saciid Cilmi Roble xisbiga nama keenin annaga iskaya u nimi annaga taladayada ku nimi annaga toofiidayada ku nimi laakiin hal mid baan aad ula yaabay runtii oo Saciid Cilmi Roble maanta xisbiga kulmiye waa ogtihiin hagardaamada iyo dhibaatada ugu geystay Soomaaliland siba reer saaxil waxa ogtihiin inta bad iyo bariba la cunay in xawaalihii la soo qodayo oo dadkii meytid ahaa inta xawaalihii laga soo saaro shakhsi kale uu ka dhiganayo dhul maanta Saciid Cilmi Roble wuxuu u xanqaltaagay waxa weeye meesha dulmiga iyo daadunku uu ku socdo ee isbeddelka dhabta la islaha dhawaaqis uu u baxayaa demala wax ruxashu haye hadafkiisa aan ahayn inuu isbeddel keeno inta waxaan kaga baxayaa Saciid Cilmi Roble qodobka labaad aan doonayo inaan iftiimiyo inaan baa habeen dhaweeyta hadlay oo waxa weeye golaha guurtida ka tirsanaa inankaasi wuxuu yiri waxa weeyaan wuxuu tilmaamay cidda wadani joogta ee beesha ka tirsan waxa weeye reer saaxil in la gowracayo waxa weeye masuul qaran buu ahaa kursigana
waxa weeye oday ka weyn oo aabihii ayaa lagu maamusay maxamed ciise reerka la yiraahdaan ugu fadhiyo magciisa uu ku hadli jiray laakiin markii ay geeridi u timi in ayro leelka cabdishakuur uu ururiya inuu ku hadlo afan masuul qaran ahayn oo uu yiraahdo dadka midiyey isku dhiibo oo uu yiraahdo waxa weeye maanta waxa weeye saca gowrac arrinkaas waa nusqaan baan leenahay waxa weeye xaal la waanu ka bixinaynaa xaal baanu ka bixinaynaa waxaan anigu idinku boorin lahaa runtii reer saaxil waa ogtihiin dhibta iyo dhibaabada idin soo gaadhay waa ogtihiin degaankiina sida laga dhigay waa ogtihiin maanta inay qof kasta dhibti taabatay oo guri kasta bilaabiya uu yahay oo siyaasadda kulmiye koway ka tahay sidaa darteed waxaan aag soo gabagabaynaya walaalayaal cilmi siciid cilmi roobleh waxa uu ka dhawaajiyey inuu musharaxa aflagaadeeyo oo waxaanu u qalbin uu ku tilmaamo arrinkaa annagu raalli kama nihin xaal iyo boolojiista waanu ka bixinna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.